الحمد لله وكفى وصلوات ربي وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله أهل الوفا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أنا سكضي إن شاء الله إن بوبسيو أنا وقتي إن أبى خامن أيام دامة يتحلقي قدام بيسي جبدية إن شاء الله وحنكو إيجي دور كان دقيقة أنا ربعنا إلى بعضي قبطان بعضي أيامها عندما لقد ريمي كرا نلاشا إنه كم قنت هاي نلاشا أنا وحن إيجي إن شاء الله سي هنجرتي حال دي هراء يسيد نلاشا أي بعضي ذاس ما أنت أدريمي كرتان إنه أنا نلاشا أنا دمنان أي كود عضي أن أدنى ما يستران لهين madama hal ku dhago maxaadaradinka iyo waliba koondimeedkan saddexaad ee ansaaru sunna ay soo qaban qaabiso sanad walba u yahay adinu nasiha en waxa dogtiin inaan ku noolnahay xilli ama zaman kaaso tiknoolojiyada iyo maadada waxbarashada heerka laga gaaray ee heer aad u sarreysa tahay madam marka dhinaca tiknoolojiyada heer oo sareysa aan joogno ku noolnahay wax cusub ay maalin walba soo baxayaan oo indhaha dad isku qabataba marka aad kala qaado wax cusub soo baxayaan social media aad aragto qofka maanta dadka ayagoo dangiigo gogoshooda iyo sariirtooda korkooda haddana ay la socdaan fil afaq waxa caalamka ka dhacaya oo dhan nolosha noocaas oo wax walba fududaa wax walba aad kala fududeeyay haddana wili waxaad dareemaysaa in dadkii naga horeeyay ee awowayaasheen iyo dadkii kasii horeeyay ee aanan soo gaarin aanana fursadaas ama chaaniskaas aanan helin haddana annaga ma nihin annaga adduunyadan hormartay ku nool ma nihin kuwo ayaga qalbi ahaan ka degan nolol ahaan ka farxad badan waay marka sabab waxaad dareemaysaa marka inay baadi maqan tahay baadidaasoo ay muhiim tahay inaan isweydiino aana isla goobno oo aan isla raadino arrintaas aan sheegayo ee diinta waxa weyn agteeda ka ah aad dareemi karta inay maalmahan ama ayaamahan dambe xoogaa ay aad u liidato oo nolosha dadka aysan aad ugu jirin waa arrin muhiima aad muhiim u ah raadinteedana ay aad muhiim u tahay maxay tahay qiimaha uu leeyahay waqti barakadii laga qaaday maxay tahayse nolosha qiimaha ay leedahay haddii aysan barako badan lahayn maxay tahay faa'iidada awlaad badan laga faa'iidaayo haddii ilaahay uusan barakayn se maxay tahay cimriga iyo cilmigaba waxa aan ka faa'iidi karno haddii arrintaas aan ka hadlayo oo muhiimadda gaarka leh ee barakada ah ay ka maqan tahay waayo horooda maqli jirteen oo markaad qof caawiso ama oday weyn caawiso wuxuu dhihi jiray barakow waxay ahaan jirtay wax aana barakow ayaa maanta dambe maqalkeeda uu sii yaraaday soo ma noloshaan hormarsan ee aad aragtaan ee aadka u hormartay dhinaca waxbarashada iyo tiknoolojiyada iyo dhinac walba waxaa qofka eego ee sida runta u fiiriyo uu dareemi karaa in barakadii dhinaceedii yaraan ay ku timid mar walbo ilaahay addeeciddiisa iyo diinta dadku ay ka jeestaan ama ka mashquulaan waxyaaba badan ku mashquulaanna barakada way yaraataa haddaba waxaa isweydiin leh baraka maxay tahay haddaan si u dhigo fudud anoo waqtiga beekhaaminaya wax walba oo badan waxa ay ku yaraadaan waa baraka la-aan wax walba oo yarna waxa ay ku bataan oo badiyo oo bulaaliyo waa barakada waa eray diini ah wax walbo ilaahay loo nisbeeyana wax walbo ilaahay loo nisbeeyo markaad u fiirsato ilaahay wax walbo dhinaciisa loo nisbeeyo waa wax barakaysan qur-aanka ilaahay wuxuu leeyahy wahaadaa dikrun anzalnaahu mubaarakun waa qur-aan barakaysan kulligiis haddana suuratulbaqara baa si gooni xadiid ugu soo arooray inay si gooni u barakaysanta qur-aanka ilaahay wuxuu ku leeyahay walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow la fataxna calayhim barakaatin min asamaa'i waalard
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون ددكو حدي أي إلهي سي صحا او عبسان لهاين عبس دميسترن دبل لغا هلي لها لفتحنا عليهم وحان كر قصفر لهين بركات بركوين عرك كيمانيس من السماء يو الارض دولكبا او مرك عرك او كيمادو روب بركيسن او دولكو كودو وعرقتين وحا كسوبخو فائدة لوين كلام روا وينهين وين كلام فائدة بدينهين هذا سف عن أوقف كرتنه بيو هل دان له أو أن دانين أن كلين أو عرك أسكيمي مركي دولك كود أن وح كسب حفيرية ومرها ددمية قرها سيود دما عن بها ببايعه كلي بس بس حتى يلين تفيرية بيه لجوه ربش إلى يحليه هاي وفي الأرض قطع متجاورات وجنات مركو كشاكي إلى يحليه يسقى بماء واحد هل بياء أو إسكو كل نوع أو إسكو كلرة أو إسكو ردنا بلجوه راب شيء لكن مري اسم الله إكا ووين إذا يسيهين من أها إسكو ردنا مدوه كوك جبنا يساوي بس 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 كبيه قوني أو عرق أو أي ماذا أو كل ما تيرو مدوه جرين mid moosku eegay waa ama cadaan ama waa cagaar mid afakaadadayna waa aragteen green code waa zaid hadaa dadamiso wax dadan oo weyn male ilaahi wuxuu leeyahay yusqa bimaa'in waahid laakin muxuu daba dhigay in fi dhalika la ayatin li qawmi yatafakkarun dad fakaray arintaas ayadu walaalayaal barakada xilli ay badnaan jirtay way jirtaa hore oo la soo dhaaf xilliga aakhiru zamanka ah oo zamanka uu soo dhawaado qiyaamada soo dhawaatana waa la arki doonaa sida xadiiska aan ku hayno ama rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu noo sheegay cimriga barakadiisu waa inuu dheeraado lagana faa'iideysto cilmiga barakadiisana waa in dadka lagu anfaco oo loo wax u sheego diinta oo loo digo oo wax badan dadka la baro wax la baro wax walbana barakadoodu waxa kale way ka duwan yihiin sababtoo ah caafimaadka barakadiisu وإن عافمات غبتو أدبت غبتو أذن حنون دريمين أمني بركتي سواء إن قصي حتى أذن عبسين قبين قول قول نقبين وحيري من تمام العيش ما قرت به أعين ذي النعمة أثرى أو أقل وقليل أنت مسرور به لك خير في كثير من دغل نلاشا لما يسترنانت هذا وحا كميدة qofka nicmada u saaxiibka ah xoolaha haysto waxa uu haysto inuu ku ilqabowsado ama ha u bataan ama ha u yaraadaan waxa ka sii yaa badanba wa qaliilun in yar oo anta masruurun bihi aku qanacsan tahay ku faraxsan tahay ba kaaga badan in badan oo badan oo dan faraba ku hayn baadiga oo duurka jirto mabaysiba maxaa aan qaltaa kitaaba wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya laftanahum fi ورزق ربك خير وابقى ولا ليا اخواني واخواتي في الله وحين اباهنهي بركاتس ان كشيكينينو ان ان رادينو او مخا اورادين لانهي مالين ولبا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مالين ولبا ما قشاي مخا اوغ فكر لا اداهي هورتا بركو نولشينا عرورتينا مالكينا وخبرشدينا ان ان اباهنهي مخا اوغ فكر لا اداه عمر ولبو توكتو نبيغا كوسليدا وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بركنا أن أكون العلم يسوع وأضياش أكم قشوا وأضدك كم قشوا إنك أنت فريستة كيف كرتم حيث هاي محيث ارتع حدا في رسالة مرول بإلهي أم بحرير الله هذا وحي إلهي عن حرير الله هين بركة ولا جسيبة وحي إلهي حرير الله لنا والله بركة يا بركنا وحنا نري وحول باير la jirkeeday ku bataan oo ku bulaalaan wax walba oo badanna hadaysan ku jirin barako wax faa'iido ama leh way ku yaraadaan qisa ajeeb aan idin ka sheekeyo laakiin intaan qisada u gaarin qaababku wax ku barakoobaan waxa kamid ah sadaqada waxa la bixiyo dadka fahmay wax bixinta iyo sadaqada way ka faa'iideysan arintaas dadka aan fahminna dim hay soo marta irsaaqadii ma wadaafaysay haduu un kilkisha gashto wixii soo galaba kuma soo maraysa in badan soo ma
dadka wax bixiye laakiin way ku soo aroortaa way soo martaa. Tusaale yar aan siiyo, Cuhmaan ibni Cafaan radiallahu canhu markuu diyaariyey jeish alcusra, maxay gaartay beerihii timirta oo uu lahaa? Waxay gaadhay xaddhaaf ah oo aada u badan. Waadna garanaysaan timirta geedihiisa inay dhaaftay 1,000 geed, 100,000 oo geed iyo ka badan wax yar kadib. Qisada aan sheegayana waa Zubayr ibnu Lcawaam markii uu dhimanayey waxaa lagu lahaa dayn 1,000,000 iyo 200,000 dhan, laakiin isaga waa uu dhimanayey radia allahu canhu. Wiilkiisii buu Cabdullaahi buu kala dardaarmay oo uu yidhi, yaa bunaya in cajasta canhu fi shayin fastacin calayhi bimawlaaya, daynta intaas la-eg baa laygu leeyahay maantana, waxay u egtahay inaan socdo oon dhimanayo, dayntaas bixi oo haddii ay kugu cuslaato culays ka dareento dayntaas aniga mawlahayga ilaahay ah la kaasho. In cajasta canhu fii shayin fastacin calayhi bimawlaaya. Cabdullaahi wuxuu yidhi, fa wallaahi maa waqactu fii qurbatin, kurbo iguma dhacdo dayntaas ku saabsan, ilaa qultu yaa mawla Zubayr aqdi canhu dayna, ilaahaygii Zubayr mawlihiisa ahaayo dayntaan iga gudbaan lahaa. Laakiin markaas Zubayr ibn Lcawaam radia allahu canhu kama uusan tegin maal dirham iyo diinaar, midna kama uusan tegin, laakiin wuxuu ka tegay 2 boosoo dhul ah oo meel ku lahaa oo aan dhisnayn oo cidla ah oo magaalada markaas ka fogo aan dadku wax badan ku falayn. Soo minan arag haddaba dad boosas qabsado oo meelaha xaaqdo. Xoogaa kadib way u kacdaa, because dhulka wuxuu ku jiraa waxa barakaysan. Ilaahay waxyaaba badan uu sheegay oo barakaysan buu dhulka ku jiraa. Marka xoogaa kadib markuu Ilaahay baryey Cabdullaahi ibn Zubayr, Ilaahay markuu baryey ku celceliyey, dhulkiibaa u kala kacay, waa la gatay, waxaana lagu gatay lacag aad u badan oo dhan ilaa iyo 50,000,000 iyo 200,000 baa laga siiyey. Laakiin Zubayr daynta keliya kamuusan tegin iyo 2 dhul keliya, 4 xaasna wuu ka tegey. Waxay noqotay marka dayntii in la bixiyo, daynta meeqay dhammayd baan iri, 1,000,000 iyo 200,000 dayntii laga bilaabay. Markii la yidhi islaamiha loo qaybiyana xaasaskii uu ka tegeyna, mid walba waxaa ku soo hagaagtay 1,000,000 iyo 200,000 oo daynta lagu lahaa qadarteeda la-eg. Ducada ayadaa barakada laga helaa. Daacadnimada iyo ducada markay isku biirto, Ilaahay in la baryo oo la baryo oo la baryo, waxyaabaha barakada lagu helo bay ka mid tahay. Qisadaas waxay ku qoran tahay oo wariyey rawaah al-Bukhaariyu fi saxiixi. Waxa kale oo cajiibka ah, xilligii waxay ku qoran fi musnadi axmed annahu wujida fi khazaa'ini bani umaya xandatu lxaba biqadri nunawaati tamr, waxay miro kiis ku jiro oo korka wax uga qoran yihiin. Waxaa ku qoran waa sheegi doonaa, laakiin waa xilligii bani umaya. Sibraarkaas ama kiiskaas waxaa ku jiro mirtaas, mirtuna waxay la eg tahay qadarta lafta timirta, laakiin dadka markaas jooga ma yaqaanaan. Xilliga la helay dadku maba yaqaanaanba geedkaas iyo mirahaas midna ma soo gaarin, waa geed mar hore baaba'ay oo la waayey. Laakiin kiiska korkiisa waxaa ku qoran kaana yambutu hada fi zamani alcadli, mirahan iyo geedka mirahan dhala waxay bixi jireen zamankii cadaaladda ay jiri jirtay. Marka dhulka inay geedo dhammaadaan oo xayawaano dhammaadaan oo extinctionkan hadda laga hadlayo, many animals are becoming to extinct, soma waxaa dhammaanaya xoolo badan, waxaa dhammaanaya geedo badan, dhulku waa isbedelayaa. Dadku waxay ku wareersan yihiin climate change-ga iyo cimilada isbedelayso, intaasay ka hadlaan. Laakiin cid ka hadlayso barakadii inay yaraatay ma maqlaysid, mana arkaysid. Inkastoo Ilaahay uu leeyahay dhahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, markii fasaadka dhulka ka batay, kii dembiga ahaa iyo kii kale falxumada ahaa ee geedaha la jaraayo, bacaha lagu daadinayo meelaha, badda la wasakhaynayo, webiyaashii iyo laga la wasakheeyey,
waxaas dhibaatada ka dhalata laftirkeeda fasaadka dhulka lagu suubinayo kamid yahay because ilaahay markuu dadka abuurayay malaa'igta muxuu u sheegay innii khaaliqun basharan min tiin wuxuu kaloo ku yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati muxuu ku yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa dhulkan cid mas-uul ka ah oo khaliif ka noqoto baan u samaynayaa haddaad laakiin ka fikerto u fiirsato dhulkan dhan annagu noo suubsan yahay xayawaanadii annaga ku adeegano badda iyo barigiiba annaga ku adeegano walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min aطayibaat intaa kumaan laakiin waxaa sii dheerba wafadalnaahum calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiilan wax walbo ilaahay abuuray dadkaa ka fadli badan xataa malaa'igta malaa'igta annagay noo shaqaysaa si sax haddaa uga fikerto mid qoraysa dembigaaga mid ku ilaalinayso lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi min khalfih yaxfaduunahu min amri illah raqiibun catiid kulli wax walba markaad si dhab u eegto dhow bini aadamkay u shaqaynayaan ilaahayna dhulkan annagu noo abuuray inuu khaliif naga dhigo laakiin mas-uuliyaddeenni ma ka soo baxnay ma ka soo baxnay mas-uuliyaddeenni sidaas daraaddeed markii mas-uuliyadda laga soo bixi waayo bay barakadu yaraanaysaa barakaduna waxay ku xiran tahay alla u dhowaansho iyo daacadnimo bal u fiirsada barakada say ku tahay dunidan iyo say u saamaynayso walaalayaal ikhwaani wa akhwaati fillah waxaan mudannahay inaan eeg eegno oo raadinno meelaha barakada laga helo iyo qaabka loo helo haddaan ogaanay inay barakadii sidii horey u badnaan jirtay aysan u badnayn haddaan ogaanay qaababka loo helo iyo inay ilaahay ku xiran tahay sababtoo ah adiga maanta ma dhihi karti waxaana barakaysan barakada ilaaha iska leh ilaahay besaa iska leh waa eray diini ah waana dareen qalbiga galo oo qanac iyo inaa ku qanacdo qorshaha iyo qaybta qaadirka inaa ku qanacdo laga helo wax yar haddaa haysato ku qanacsan tahay waxaasaa ilaahay ku barakaynaya sooma barakadiiba wataas mid laakiin jiifo guri weyn oo dabaqa oo cajiiba baa wuxuu isu arkaa inuu ku jiro guriga digaagta loo dhiso suu cidhiiriga qalbigiisa ku jiro mid meel yaroo buula hurdana oo laga yaababa xataa cirbihiisa inay soo jeedaan guriga ku jiro cidhiirigiisana khuurada ka dhacaysa waa yaabaysaa kee labadooda qalbigiisa degan yahay oo hurdo fiican haysto oo qanacsan waxa ilaahay ku siiyo yar inaa ku qanacdo waa qayb weyn aan eegna marka aan isla fiirinno bal barakadan aan raadinayno baadigoobka ugu jirno aan doonayno inaan ka fakerno maadaama maalin walba aan maqalno assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isugu ducaynayno ataxiyaadka ay ku jirto qur-aanka ay ku jirto meel walba ay ku jirto barakada noocaasa raadinteeda aan raadinayno sidee loo helaa inaan isweydiinno xaq waa u leenahay kow mujtamacan muslimka ah marka ilaahay uu ka baqo oo uu usoo noqdo dacadda ilaahay iyo inuu ilaahay amarkiisa yeelo wixii uu ka reebana iska daayo oo iscaawiyaan barakada markaas waa la helayaa waana taan sheegoon idhaahday cabsida allay ku xirantaho walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow la fataxnaa calayhim barakaati min asamaai waalard labo ashukru cala arrisq لأن الله جل وعلا يقول وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد قيبت لبعد بركة سيد الله هلا وإلهي إناد كشكر دو نعمة أوكسي أما هكو يرات أما هكو بناتي إنا أبال كاس أخيصو وآد كشكر دو إلهي وهول وين وانا قيبتا قيبنا الله هلا بركة وانا لنبر لبو nambar saddex waxaan rabaa inaan qodobeeyo insha allah intaanan saddex u gaarin shukriga nebiga sal lay slam wuxuu yidhi maa anzala allahu min asamaai min barakatin ila asbaxa fariiqun min annaasi biha kaafiriin ilaahay barako samada kama soo dejiyo ilaa qayb dadka ka mid ah baa ku kufrido oo aan ilaahay ku shukrin oo qarido oo qariso nicmada uu ilaahay u suubiyey rawaahu muslim saddex alkasbu alxalaal wax aad kasbanayso meesha ay kaa soo galayaan inaad eegto oo wax xalaala aad kasbato iyo inaad ka fogaato wajtinaaba tacaamul riba ribadana inaad isaga fogaato sababtoo ah
إلهي وحو ليه يمحق الله الربا إلهي ربدا أو باباشا بركته كقضاوي وبربرتاوي بابا عذاب ويربي الصدقات صدقات عن شيخ نيمر كان عثمان بن عفان سوق هذا إننا صدقات بحنت هذانا وقيبت صدحاض تلماما يو بركته اللوه له أيضا سيدا حسوستان نبيك مركو دتك كل دردار ما صلى الله عليه وسلم إن أي كسب حلالة كسبان وكد ذالان إسكن إلى ليان وحقوط المامي وحجيري إن هذا المال مال كان خضرة حلوة ووحق روح بدنه معان حولها يلعقت إيو دتك ويتعليه إن العق يحولها لان ووحق روح بدن ومعان ولا تعليها فدوك من أصاب به بحقه قفكي حقي سسحة وكسبه وكسو قلو قفكي سسحة وكسو قلو وكسبه اسك إلى لي ربقي ربقي وحل حريرته إلهي وحول لي هاي يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم من أصاب بحقه بورك له فيه قفكي سسحة وكسو قلو حقي سعادقة si kasab halaal ay ku soo galo irsaaqadu ay ku soo gasho ilaahay uu barakeeyaa laakiin waxa badan nabiga markuu sheekay wuxuu yiri laakiin waxa badan mid badan oo dhex dabaalanaayo maal maalka dhex dabaalanaayo oo aanan u aabayeelin meeshii ka soo gashay iyo waliba meeshii ka imaatay midna lacag ma heshay waxa arto ku sameey intee ka soo gashay halaal ma tahay aakhiro aan ka fikirin marka أرنتاس إن لسك إلى عليان ومهم ورب متخوض فيما شاءت به نفسه في مال الله ورسوله ليس له يوم القيامة إلا النار قيامتنا النار وحانين كأو فائد مايو وحانا وري حديث كاس رواه الترمذي أفر أن اسكد يمرك إن بوبسيو قضب كأفراد القصد إن هذا حيثته وعدم الإسراف إلهي مالك مركو قصي إن هذا وبحن سإسرافه وعادن كتمش لينه وسيقابدر أبحثه بلديدة يا وإنا قف مسؤولة وإنه إلهي مالك هنكو سي أماننا تايكونه ويدين دون آخره شلنك أبحن يسيد بإنا أكتاي ماشا أكو بحن يسو وعادن كو بحن باشال إيا وحيابه آخره لقو ويدين دونه لبكو كيني دونه إنتان آخره لقارينه بركة مالك أقعد بيبا يسابه بركة الأنبو نقونا يا هدي آد مالك إلهي كسي آد حيسان ويدو ولا تؤتوا سفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما بإله إليه حولها الذين سيوا قيام بإذنهم سيسترادت قف كل إله يؤيو مدان في عنين يو قف أن حفيدي كرين يو لو من الإيب أذيك لفتك عن إسكا إلالي أفر قضبك أفراد وإن هذا إسراف كسوبنين سببته إلهي وحول لي إن المبذرين كو مالك كل إله وحيهين كانوا إخوان الشياطين شياطين تي ولا لليهن كواس إلو ذا كان قابك طبيعتي وحي سمينا يان وكان شيطان لربه كفورا شيطان نوامد أليه سعاسيي وكو كفري هذا وحي الشيطان صوغلو وحي الشيطان وصوغلح قلو بركة كبيبت بركة لك هذا واحد حسوستان حديث كنبي صلى الله عليه وسلم أعظم النساء بركة دمرك وحا أغبر كبدا أيسرهن صداقا مد أمهرك فضود مركي مهرك الله سمينا شالي ومقليسين خطبتي أما محاضرتي شيخ محمود حاليك وكسو جيدي هل كان أحوك بدن كساري وحبدن نكشيكي بركة دمرك أروسك ودمرك ودعاية ريرك مدى مهيرك وفدود يهي ونطرتن يو مد كان قوات كي يو مقادات هلقاء عركو آنن كتشرين وقلبي وناكسن يعرور بركيسن يرير في عن دونيس تاسا بركة كتشرتا إني مدى فدوديسة مهيرك oo aan wax magaalada ka jirin fiirinine qalbigeeda daacadnimo iyo ilaahay dartiis oo kiyaalaha ay wax ku eegaysaba ilaahay dartiis u yahay laakiin mid u xiran yahay oo kiyaala kale oo ki magaalada ah barakalo dhalooyin kale oo khatar ay u xiran yihiin oo wax kale ku dhex jirtee tartan taas barakadii way dhinac maraysaa way ka weecanaysaa wuxuuna nabiga yiri sallallahu alayhi wasallam sida hadda aan sheegayba a'dhamu an-nisaa'i barakatan aysaruhunna sadaqan in rawahu al-bayhaqi wan-nisaa'i shan runta siiba ganacsatada goorta ay ganacsiga ku jiraan wax ay kala gadanayaan hadii ay runta ka sheegan oo qiimaha aysan been ka sheegin bonbonis badan oo balaay aan aysan ku darin ayagana beecooda waa loo barakeeyaa
وأن حسوسنتين حديثك النبي صلى الله عليه وسلم البيعان بالخيار ما لم يتفرقا فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما رواه البخاري ومسلم لبدا وحكى لقدان يساقنا عستدى هذه رنتك الشيغان ما الكوضة إلهي وأبركيا هذه عديان وركة وحبا إيسان سقر هذه اللعب كلي أجره يهولك له أو حكى dimat aad kala yareyso waxna aad qarsato waxna u sheegto ayadana waxa dhacaysa in barakada laga qaadayo qodobka ugu dambeeya oo asbaabta barakada ah waa ducada waana xasuusatan hadiiski aan soo marnay ee Zubayr in inuu rasuulka sallallahu alayhi wa sallam in hadiiski aan soo marnay sheekadii aan qisadii aan ka sheekeyaan ka wada mar walba inuu bariyay ilaahay oo dhahay ya mawla Zubayr aqdi anhu dayna وانا تي سيدي دعدي او دنبينتي الهي وحو ليه مركو كشيكينا حياة طيبة فلنحيينه حياة طيبة قفك مركو اشيكا مركو ليه وحا الهي كت الماما يا علمدو اي كت تفسيرين ان اي تهي نلال بركالي حد ان اثر كالهي اه يقول الرب اني اذا اطعت مركي اللي اضيعو انيقا رضيت رالي با نقضا إلهي وحو الله مركي أنا اللي أدعو رالي با نقضا وإذا رضيت مركي أن رالي نقضانا باركت وان بركيا وليس لبركتي نهاية بركة إذنا وحد ماد أه ماله وعن رجينا يا إنان وحون كأغاني بركة وحي تهي بعد قوب كاسنا نسلق لنا قفل بهذا كدب واسكو ضيو إنو راديو نلوشي سأي وحو البوها يستو سيدي أي بركة ويلان لهايين بركة دانا ووحا wax walbo badanna laanteed ay ku yaraadaan wax walbo yarna la jirkeeda ay ku badato sallallahu alayhi wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khairan sheikh mahmud